بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ساكا وعن سودا وينينا قدومية كوالي حسبي وداني أحمد مومن سيد يا شرنال داركتر وداني ياسمين ريغل ياسمين ريغل وحنان سودا وو كو سودا وو يوكي وان سفي عمبار دي سودا وينينا سفي عمبار دي كفر حسن هاي إن مرلبا وحان دونا إنا او آن او مهد نقو دادكا إنا xisbiga wad taageerasho xisbiga wadani ay isaga yimid UK London aad bay mahadsan yihiin in mar labaad waxaan ku yar doonayaa inaan ku yar darsado arrimihii shalay ka dhacay Hargeysa waxaan tacsiin u dirayaa dhamaan dadkii ku dhintay in rabshadii ka dhacay ee xukuumadu ka dambeysay in magaalada Burco iyo dhaawici in ku dhaawacmay rabshadahaas waxa in aad baan ugu tacsideynaa mar labaad waxaan xukuumadda aan ku aanbaareynaynaa xildhibaanada la soo doortay ay xidhay waa nooc meel dictator ayay ma ka wadankii ka dilacay waan aanbaareynaynaa waanu ka soo horjeednaa waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo sii daayo xildhibaanada la soo doortay ay xaraan tahay in la xiraa waxaan leenahay la sii daayo iyo dhalinyarada saxaafadda ee la xiray haddaan yaro kale ku darsado in tifiyada waxaan ka arkaynay salaabangaal iyo baashaan ku arkaynay in salaabangaal anagu kuma aanan faraxsanayn sida uu arrinkan u galay waxaana ahayd inuu mar hore uu arrinkan galo tan uu imika ku dhaqaaqay iyo sida uu hadlayay labaduba ma ahayn waa hadalku ku hadlayay wuxuu hadal weyda buu ku hadlayay waxaanu markuu hadlayay yiri haddaad doonaysaan waan idinka noqonaynaa ana diidaan waa xaraan inuu taa yidhaahaa waxay inuu arrinkan hor mar hore galo siduu kuwii hore u geli jiray annagu waxaan u qabnaa in isaga iyo madaxweynuhu ay arrinkan isla wataan taana waan aad baan ugu dhalilaynaa baashe waa la baryayay shalay tifiyada meel walba oo laga arkayay meeshan waa loo soo dhintay waa loo soo baabaay dad baa soo rugmaday baashe waxaan leeyahay ixtiraam dadka dadka ixtiraam erayadood ku hadlaysana waa inaad ilaalisaa in lama arag silayo wuxuu u dagaa wuxuu waxaan u baxay inaan u dagaalamo dadkan shalayna wuxuu sameeyay wadarkaysay warqadu akhriyay waa la arkayay waana cambaaraynaynaa suxuna waanu ka soo horjeednaa waxaanu aada u mahadnaqaynaa u saboodsannahay aanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin xildhibaanada laga soo doortay gobolka awdal waxaa samayseen midii loo baahnaa soomaalilandna waa badbaadiseen aad iyo aadna waanu ku mahadcelinaynaa safar dheer bay ka yimaadeen way daalan.